قنتيو غورتي دو قنتيو اندر غراتديو سما غوبيا شو غدي هاي سلا غود ما موسى غاغي غوبني ما كل ادنتا كما عفر غدوسدا غدي هاي ما كلا يدين غدي هاي ما كلا يدين لبا جيدي داريو gabiyow dhaxeeyaan goobtan isugu yimid gudiyahay ma kala yihiin kashi waayey raagiyo laba guuyo kala dhacay goobtan isugu yimid gudiyahay ma kala yihiin gaaliye islaanimo laba kala gadiyano nibadiiru gaarale goobtan isugu yimid gudiyahay waxaanahay geeskani afriikada laba guul la wada furay gudiyahay waxaanahay laba goof wadaagto laba goof wadaagto gal ninkana isugu xiga gudiyahay waxaan nahay hilba aanan kala guido gudiyahay waxaan nahay geed iyo caleentii garashiya xigtaana giriteennu waa meel geyigaa timaadeen golihiinni weeyaan ma tihiin gareegiyo ummadaan la garanin mar labaad salaan guud maamuus aan gaagixin gobolnima ku ladhan tahay kamcafara guddoosada iminkana go'aankiiyo shirka goobta loo yimid waxaa go'aha keeniyo hanu gudubna sheekada goodaha culloobiyo gacalkiiyo xigaalaha sharafkii ka guuriyo gabadh laysa siiyo guur loo xishaa jirin gulufkiiyo dagaalada qoosatada ablaydiiyo guduntiiyo bilaawaha waran gees biciilla ah gaashaanka dirireed qubka laysku wada guray gowraca walaalaha qumaca isla beegsaday gabalkii dhacaayiyo waagii guduutaba malyuumaadka go'ayee garla'aanta lagu dilo gasariirka meydkiiyo gasariirka meydkeen isagoon god lagu ridin weli guudka yaalle gorgorkiiyo waraabuhu goosiga ku naaxeen galaayuuska ciilkiiyo gocashada raggoodii ilmagabaxda naagaha gundahooga qoyse gambadii caddayd sida gosha ubadka lagu sido huw aan wax galabsanin huway laysay gaajadu haraadkan la golangolay garashada oqoontiyo tacliinta guurtee gebagabaha laga dhigay kuntimaha dhaqaalaha taariikhda gadantee kunta xididka loo jaray gibiyaasha soo dumay daaraha gadoomee madaaficda lagu ganay dhulka ciiddu gubatee dhirta gaaskii lagu shubay beeruhu gabnoobeen midhuhuna ka guureen geygii laayo guri maanta nool iyo geed la harsadaa jira bulshada isbumaadiyo geerida la yaabka leh gobonnimada oydiyo soomaali kala go'ah warka sida galiilyada geesigu markuu helay cabaar buuga noodsaday garka saarin lowyada gelil markii uu foorsaday gelil markii uu fooraray geeyi dhiila soo tooso goradana sare u qaad hadba gees intii u dayay dabeed guntiga xidhay geesigu wuxuu yidhi gogolada jabuutiyo waagii gumaysigu goobtani ka talin jiray iyadoo gafkii iyo gardarada badheedhka ah dadka lagu garaaco imba gooni loo furay gundahana ka xidhanna noloshuna godonto gola habar dugaag iyo god waraaba hoos taala ragannimadu gudhan tahay runtu geeda xadhaadhiyo iyaduna gamoor tahay runtu geed xadhaadhiyo iyaduna gamoor tahay dharaartii gilgilashada calan guudka saaro gunnimada ka hoos baxa gobonnima haroosiga hanu qaadna geediga kuwii hawsha nala galay gacantaydii bidix iyo garabkaan ku tiirsaday gaashaankii cadow iyo iga hilshay gaalada go ayaa saaga go ayay asaagay meeshii gadaanayd gabalkeed miyuu dumay masidii gelgelintiiyo goob laga hayaama isagoo gasiinkiiyo gogol uu ku seexdiyo gabcaba ka saahiday nafta gooni ula shuuro dabadeed go'aansiga
galbaad haya allah hayo gurbad baa habooyi jabeedaha war loogi kumaci yar gowdaan maqlaayo kumaci yar saasta dadka lagu gumaadiyo gantaalaha dhigu yiri garwadeena beeleed gudiyala soo xuray goob loogu wada yeed isku geynta beeshiyo kugal xaarka nabadeed isagoo ku guda jira geesiga wuxuu yidhi gardarrooyinkii hore godobtii iyo xasaasiga kunta reerka loo dhigay wixii dhacay guyaaladan idinkoon guti ma furin ila guud ha laga maro go'aan lagu daweeyo sama lagu gunaanado waa inaan la gaadhaa guday waajibkiisii gudiyahay wanaagsani idinkoo guddoonsaday taladaa gorfayseen is-afgarashadiinniyo guulaha ka soo baxay hawraarta loo guux ujeeddada godkeedii alla ilaahay ma geesmari waa gob iyo xaalkii imankana go'aankiiyo gabagabaha maasada waxay goobo ku soo tiri goobaabo wada jira waanooyin dhaxalgala midnimana ogola tahay guddiyahay wanaagsani gabcaha isqabsada oo guul iyo walaalnimo ha u qorato sheekadu waxaa noogu wacantaa weedhahan ka qaada ee wakhti iyo sannado badan waa beriyey habeenkeed weel niqula u buuxiyo maamul weecsan baa jiray ummad gaasha weesho waxoodii ka farabaxay oon waajib layska saarayno walbahaarsan baa jiray waxgarad iyo ninkii raga waa maxay hadduu yidhi oo shire loo walwaasho oo wanka shiniisa noo qala waadhu ay ka dhigan tahayoo laba waayayaa jiray markaa weyrixii baa talaba laysma weydiino warmaha gacanta lagu dhigay oo ninba waalidkii iyo wiilkii uu dhalay iyo ummaddii wacnayda uu heshaynahaa iyo walaalkiiba gowracay waddankaa burburay iyo makalaha wareegiyo geerida halkii waran waxaa noogu wacantaa iminkana waraydiyo waanwaantan baaqiyo waajib gudashadiisiiyo damqashada walaalkay waxay iiga dhigan tahay libintii u weynay waana laba ilaa waan wallaahan ku dhaartee samawadihii guushow ku ogoli waxaa tidhi kuguna wareeji taade waa yahay itan galabtaa la isku soo noqon haddii aan la yidhaahdo